مناسبة عشر شرفة لغو ديري قلين ايه حلقة كوبادة عكتة جامعة دا علوم تعافيمات كاكومة تلي يكوب كجامعة دها مقالة بوصاص ويسوق بانقابي سيور باهنت تلفشن كساهل كيبل تيفي مناسبة دا ايه كسوقيب قلين مامول كمعلمين تا هل وذن دا جامعة دا ايه عيارة تويدة متلي جامعة دا علوم تعافيمات كا هدبا مامول كا ايه معلمين تا ايه سيس كوميدا او ديري قلي ايه حلقة كوبادة عكتة جامعة دا علوم تعافيمات هل كدنكو دانا عيار تويدو اي بلان قادين اني كوب كا قين دونان حفيسي دا جامعة دا علوم تعافيمات كا ورنتي عاد نصيبو يالتان انتي نعمياش فريدة وحان فلا يافايدي كبا مغنى انا عاد متشان ووليبا مارت جامعة دا اتكم متشان بغارة هير عالمية ولغو سوى بانديق ايو يعني حرفات كاميدا حرفاتها بنا آدم كو يبدا اوليه كوبادو مركب عدان يمدو عدو كولانك كوباد وار ريسان عدان كفتمر يمدو قوحي راهدان قيس نمدو ووحي يارو عدلوها روكو كوهي سوي badinno waxay ka dhigantaa inaannu final joogno final mar hadda joogtino koobkii waa aragta muqaalkiisii waxa ka ma xigan waxaan rajaynayaa guusha aan filayno finalka koobka inaan ku guuleysano ilaahay idinkiisa allah idin waafajiyo jaamacaddu insha allah taala waxa tihiin geedkeedii iyo sumcada aad soo hoyneysa waxay u sameeyneysa qiimo weyn marka dhalinyarada waxaan leeyahay insha allah waxa leenaga baahanyahay inaan dadaalo oo aan sidii hore aan u guuleysanay runtii inagoo isku duuban oo hal niyad aan wada guuleysanay insha allah maamulkana mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa shaqada adag ee hayaan leedahay jaamacaddu rag firfircoon oo koobka u tartami kara insha allah meel fiican gaarsiin kara jaamacadda taasna diyaar baan u nahay xilli walba maamulkana uga mahadcelinayna mar walba sida ay noo garab taagan yihiin annaguna waxa rabnaa kaalin mug weyn inaan ka qaadano tartankaas oo aan ka soo baxno kaalinteeda awil yusuf ciise telefishin ka sahal kiba ma ogtahay macmiil in bangiga salaam bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobin tu oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh